Sen مدح جامعة جيجيجا إلياس عمر إيو مدح دا الله وقشة جامعة دا مقع إيو مدنان تمودن أضياش الصوماليات إيو هويو إنك الشرف تله يا قرش ما قلوش وقازوش سلطانوش قرادوش السلام عليكم لالو markii laygu soo casuumadeeyay magaaladeena sharafta leh jigjiga ee caasimadeena ah ee haddana laydi hadalka waxaad ku jeedin doontaa afaxmaari waxoogaa waan jahwareeray sababtoo ah waxaan qiyaastay dadka tiradooda u badani inay soomaali noqon karto laakiin meeshani waa jaamacad jaamacad waxay ka dhigan tahay university waxay ku xidhan tahay universality adduunka oo dhan ayay ka kooban tahay marka ma dhibsanayo inaan afaxmaari ku hadlo waxaan ka codsanayaa dadka intaan afaxmaariga aqoonin dib baan ugu soo noqon doonaa hadalkayga intaan soo koobo iyaan af soomaalina ku sheegi doonaa laakiin afafka dalkeennaan idinku salaamayaa ma barideen subax wanaagsan akam bulten nagaa jirtani indhamana addaraachu salaam naachu kamay xadirkum subu allahum aymale naatiilo usoylo saro kero tumma barara waad salaamantiin dad badan ma yaqaanaan in assalaamu calaykum ay ka soo jeedo afka cibriga oo waxay noqonaysaa shalom elekhen assalaamu calaykum nabadi korkiinaha ahaato wey dadka kristanka ah ee walaalaheena waxaan filayaa inay qaar badan inagala joogaan geeska waxaa la ysku yidhaahdaa salaam lakumu walamanfasakumu birhaani albisakum jigjigaya jaamacaddeedu waa iftiin huraya maanta waxaan joognaa xuskii 1920-aad ee ka soo wareegay guusha cadwa oo boqor boqorada etoobiya ka mida uu hogaaminayey khilaafaad badan iyo isdiid badan ha jiro laakiin markii uu dalka soo weeraray cadow shisheeye ah oo talyaani ah oo awood badan dhaqaalo badan hub badan wata ciidan badan hogaaminaya dadka etoobiya khilaafaadkooda gooni bay iskaga dhigteen waxay u hoggaansanaadeen yeedhitaankii uu boqor minilikh ugu yeedhay in waddanka horta la badbaadiyo marka badbaadada waddanku wax walba inay ka horeyso dadka etoobiya afrika oo dhan kow bay ka yihiin dadka madow oo dhan ee adduunka ku kala firidhsan hadday tahay maraykan iyo karibiyanka jazaa'irka loo yaqaano waxaa aada ugu fiday fikradda odhanaysa nin madow ama qof madow hogaamiye madow dad madow ayaa markii ugu horreysay ka guulaystay kibirkii cadaanka iyo isticmaarka iyo gumaysiga waxaan xusaynaa maalintaas sababta aan u xusaynana waxay tahay gudaheenna waxyaabaha jirjiro oo dhan inaan sidii taariikhdu ay ahayd iska dhigno meel ku daadinno midnimadeenna aan soohno xadhkuu ma sinna xadhkaha waxaraha lagu xidho ee mareegta la yidhaahdo iyo kuwa geela lagu dabro geela lama xidho waa la dabraa iyo kuwa dameeraha lagu xidho isku mid maaha xadhkuu way kala gedisan yihiin marka xadhigga ugu qaalisan inaan midnimadeenna ku
ku adkaysana ayaa loo baahan yahay. Xarigaasi muxuu yahay? Xarigaasi sida uu madaxweynaha deegaankeenu sheegay waa damiirka qofka oo nadiif ah. Waa diinteenna suuban ee weebayna siiyey oo aan ilaashanno. Dad baa u haysta inay diintu dadka qaybinayso, ma qaybinayso. Qofka muslimka wuxuu leeyahay aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wa kutubihi waxaa ku jirta kutubta kale oo dhan. Innagu halkan kama bixinayno ma aragtay xukun kama ridayno oo ma odhanayno kitaabkaasina uu khaldan yahay, kanina uu quman yahay, kan waa la wareejiyey, maya. Waxaan qaadanay inaan aaminsannahay eebbaheen milge iyo madan iyo mudnaan bay isagaa iska leh iyo magac weyn bay isagaa leh eebbaha la faansho. Marka diimaha kale ee aan wadaagno ee dadka walaalaheena ay aaminsan yihiin, islaamku wuxuu leeyahay laa ikraaha fi ddiin, qofna diin laguma khasbi karo. Nebiga eebba wuxuu ku yidhi innaka lan tuhdii man axbabta walaakin allaha yuhdii man yashaa. War adigu hooy nebi maxamedow, cidda aad jeceshahay ma soo hogaaminaysid oo kuma soo aroorinaysid diinta islaamka ah, eebba ayay shaqadaasi u taallaa. Waxaa tahay un bashiirun wa nadiir, kii ugu baaqayay ugana digayay. Marka dadka walaalaheena, haddii uu ilaahay isagaa xikmaddiisa iska lehe rabo inuu dadko dhan caddaan ka dhigo, caddaan buu ka dhigi lahaa. Hadduu dadko dhan rabo inuu ka dhigo sidaa Shiinaha, sidaasuu ka dhigi lahaa. Laakiin isaga xikmad u noqonaysa awgeed ayay diimahoodu kala gedisan yihiin, dhaqamadoodu kala gedisan yihiin, afafkoodu kala gedisan yihiin, haddana waxyaabaha isku soo hayeen midaynaya ayaa aad u weyn. Marka khaas ahaan Itoobiya la yidhaahdo, marka nabaddu gurigay ka timaadaa, hooygay ka timaadaa, maxaa hooy loo yidhi? Hooyo ayaa joogta iyadaa dadka ururisay, iyadaa isku keentay, iyadaa gundhig ah. Hooy minan baynu nidhi, afka horemadana mana baa la yidhi. Goodka marka bubka la ciyaaraya ama shaxda la degayana min baa la yidhaa. Qofku markuu jahwareerana wuu min guuray ama wuu maan guurayna waa la yidhaa. Minku markaa guriga uun maahe waa maskaxda, garashada, kasmada, aqoonta, dadnimada, midnimada, walaalnimada, wada jiridda, ahaanshaha, qofnimada, Itoobiyaannimada. Meelba daduma kala tegayno. Imika dadka walaalaheena oromada iyo innaga waxa isku keen xidhaya, isku keen xidhiidhinaya ayaa ka weyn khilaafaadka yaryar ee deriska. Ilkaha iyo carabku waa deris oo marmar bay isku dhacaan. Isku dhacyada yaryar ee noocaasa waxaa ka weyn waxaana midaynaya. Bal imika tirada u fiirso, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, toban, inkih lama, sidaasay afartuna noqonaysaa. Afarumadana taka lama sadii afur ilaa kudhan, tiradii baa kudhan hadda tobanka. Halkaasay mariyeen. Ishii waxay idhaahdeen ija, afkii afaan, ilkihii ilkee, jilibkii jilba. Bal waxa gudaha markaan u noqonno dhiigga dhiigga, lafe lafta, maanta laftanaan joognaa, bartanaan joognaa, koobtantadaan joognaa, eegadantada koobtantada kolkaan joogno, laftantada Luusi baa marti noo ah. Lafeheennaa xidhiidhsan ma kala tegayno, dadnimadeennaan u noqonaynaa. Saddex milyan iyo laba iyo saddex iyo dhibic laba, laba boqol oo kun oo sannadood weeye. Saddex dhibic laba waxa weeye saddex milyan iyo laba boqol oo kun oo sannadood ka hor ayay mushaaxaysay dhulkaas, hawaas iyo agagaarihiisa,
حواس الصومالي عاشق قارا كوهيو ودكتين آهي قول كعفرتان درس كنايان ولا لها النايان كلمارمين أيا دو حدا حواس وحا لقيها ليلا فهاس وحا اسكو سو اروريي نين دونالد جوهانسن ليدا دو أفر يلواتن كي بيش نوفمبر كون يسقال بقول يتضباتن يأفر تيبا يحيد وحا نسيبو يا شي مركان وزير كدقنكا يد الحيس كاها إنان أي صوير مجب بحثة لوسي وان كحيو وحا وقتك اسم دحوينو انو اها ابن حريستي سياكو سمي ضد بايابي دونا مدحوين قرما والد جيورجيس لوسي وحان قيني هيوستن ميوزيوم اوف ناتشورال ساينسز وحوي ميوزيوم كا وغوريغا لديغو تاريخ دا ايو وحياباي دادكو سو هلين اهي غوريغا سوي مانتا جامعة دا جيج جيجا اي لوسي نلجوكتا لوسي وحي إنو قتمت بوقشو مادامان داد شرف لنهاي مادامان إلا شنة إنو داد نمدين صومالي نمدين داد با صومالي دو مركي كالقايب قيبين يعني دادا أدوغو دير باتاي أدوغو داروت باتاي أدوغي صومالي لورنجري مركو عرور ديسة شقادو قيبين يي أيو دادوغو دارت صوت أدوغو نداد كو ديران ما حقب يالد واشق قيب سيوي قفك عندد كيسا ودير ميني نداروض ماها قفك عندد كيسا دارو اوديني ندير ماها ها وحان كفتن كم مقلي بوتين بالوغو صدري ليرا مركا وحان السيري واسكا قاري دونال كاي دد كاسو قاريني جيك جيكا جامعات وين او حد اي معلمين تيدا يخبر ديدو تاكي دونان حواسا سي خبره دوغا سو هلان واي تاكي دونان ادسابا يونيورسيتي سي خبره دوغا سو هلان ولالكي مصطفى هولا وي خل ساراي او عليس كي غو ساراي او دبر كانو روغنيا وان كا قيب قادنيا وان لا هول غاليا وان ددالينا ان شاء الله داتكا سومااليدا يو رمضان سو نوقدو waxay aaminsanaan jireen waaqa هاهي واكا وايباها كليه بو وقتقاس معنيه سو دعيا يا جد واق نغلا جوغ جد واق وحوي ددكي عباداداس اما توبتاس كو توسنا وي هاهي عيل واق بعد مقشين وعيلكي كل كل تغو ابيها لغا عبو اي خولها لغا داميو اي جيلو اي دراران ay dadku ku ciyaaraan ee gabdhuhu ay dhaantada ku tuntaan ay ragu harimaadeega ka boodaan halka ee la wada dheergo halkii la isugu imanayo way ceel waaq aabud waaqna wad maqasheen oo xaqa iyo inaga sii xigta waaqa ahay wa eba qura ee cirka iyo dhulka ba abuurey ayaa dadku waqtiga aaminay islaamka ka hor كريستانكا كهور ما كريستانكا كهور إسلامكا كهور يهود نمذا كهور سيدي اللي آميني بيصداس واحد مساري دي هوري أيا باشي شاني اللباتانات حكم كايسي وحا إياقون إيدادين را أيا إيب أو واقور رحضة مالين تبرتن كيدا مركا عيتاي دوهر كمركا إنو ندانو سيدا عيو افتين بدن تاي hadda iftiinka uu ka qaata kitabka injiilka ee dadka kristaanka ayaa wuxuu leeyahay birhaan yihun ala birhaanum hona iftiina ahaada buu yidhi iftiin baana ahaaday magaca ee baa ahaaday wey malaa'ika dadsay usoo socoto islaamka ayaa nabigeenu markii uu ku soo degay alayhi salaatu wassalaam allah nuru samawati wal ardi ayuu yidhi ebe waiftiinka cirka iyo dhulka haahey bal halkay ka soo timid dib ugu noqo marka waxaan midaynayaa ka weyn waxyaabaha na qaybinaya ahon ingiriis tinish ba marinya
بزاري ولد كور بريزيدنت مصطفى محمد عمر لتدرج اللين تري كبرنا تون الناي كلون المنجست كلب بام سجن الله وندم أتشن أستاذ ياسين نورو كنيا غرب مهنو ونكون وده كل لو بسلام متون للعلم كبر إلياس عمر يجيك جيجا يونيفرسيتي بريزيدنت النام هوران اندزيهم وندمي كمال هاشي ላከባበሉ ለሁሉ መስተንግዶ በጣም ያመሰግንኩ ያገር ሽማግሌዎች ኡጋዞች ገራዶች ሱልጣኖች እንደዚሁም የተከበራችሁ እናቶች የተከበራችሁ የጅጅጋ ዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች አቃለሁ የአንደኛ አመት ተማሪዎች ናችሁ በብዛት ያላችሁት ሌሎቻችሁ ፈተናችሁን ጨርሳችሁ ወደ የቀያችሁ መመለሳችሁንም ሰምቻለሁ እዚህ ያላችሁ የጥናት ጊዜያችሁ የደመቀ የሰመረ ውጤታማ ይሁንላችሁ ላለው ዛሬ 123ኛውን የአድዋን ድል በመናከብርበት ቀን እንደዚሁ ባጋጣሚ ሉሲ ደግሞ የ3.2 ሚሊዮን እድሜ ያላት በሐዳር በአፋር ባዋሽ አካባቢ የተገኘች ቅሪታ አካል ከኛ ጋር ናት ይሄ የሚያስተሳስሩንን ቅርሶቻችንን ይዘን ማህበራዊ አንድነታችንን አጠናክረን ክፋትና ምቀኝነትን ወደ ጎን ትተን አንድ ኢትዮጵያዊ መንፈስ ይዘን አገራችንን ለማበልጸግ በመናደርገው ጥረት ቸራምላከኛ ይሁን ኢትዮጵያ የተባረከች ትሁን እናንተም የተባረካችሁ ሆኑ ቸራምላክ ይመስገን አመሰግናለሁ።